kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel kuna soo dhawaada wararkii iyo warbixinadii kala duwanaa oo xiliyadan oo kale aad si toos ah uga daawan jirteen page-ka YouTube-ka ee caasimadda Janale waxaan imika inoo bilaabanaya barnaamijka xugwaran oo markaas aynu ku soo qaadano wararkii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya iyo xogoga markaasi bulshada ay doonayaan in ay si wanaagsan u helaan iyagoo faahfaahsanay qodobada barnaamijka ku soo qaadan doono waxaa kamid ah Amazon oo laga hadlay dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dilalkii ugu dambeeyay ay u geysteen dad shacaba waxaad maqli doontaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaan Daahir Aamin Jisow oo arintaas ka warrami doona sidoo kale barnaamijka xugwaran qodobada idin kugu hayna waxaa ka mid noqon doona dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay oo ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dadka South Africa waxa uu ka hadli doonaa qaabka dilka uga dhacay dalkaasi waxaan kala barnaamijka xogwaran idin kugu soo gudbin doonaa sidee aqoonyahanada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay u arkaan iscasilaadii maalintii shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Hassan Sheikh Aden qodobadaasi kuwa kala duu xisa badan oo wareysiyo u badan ayaan barnaamij ku soo qaadan doonaa ee u diyaar garoobay daawashada barnaamijka xogwaran taariikhdu waxay ku beegan tahay 8 bisha November sanadkan waa 2018 ayno ku bilaabanay barnaamijka xog warane dalka South Africa ayaa ganacsiga kala duwan waxa ku leh dadka Soomaalida iyagoo halkaasii ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeeyso boobka iyo dilalka loo geysanayo ganacsatada hadaba mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ahna gudoomiyaha dhalinyarada ayaa warbaahinta waxa uga waramay sida ay halkaasii dilka uga dhacay isla markaasina labadii dhalinyarada ahayd ay weerar ku qaadeen kooxaha burcada South Africanka isagu arintaas ka hadlayna waxa uu yiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un in xaqiiqdi xalay salaadii maghrib kadib ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed dukaan ay ku ganacsanayeen baa waxa u soo burcad ilaa 9 waxayna markiiba abaareen ninka cashierka ama qasnada hayaha ayaa xabad ku dhufteen halka 4 kale oo burcada kamid ahna ay toogisho ku bilaabeen in muwaadiniin kale oo Soomaali ah iyo nin waddanka Malawi u dhashay iyo nin waddanka Uganda u dhashay oo gaar kamid ah meeshaasna waxa ku dhintay lama muwaadin oo Soomaali ah halka muwaadin kalena uu dhaawac yahay waa gartay noo sharaxda marka magacyada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halka ay ku dhintay Ilaahay uu naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Faarax iyo meesha waxaa ku dhintay Cabduqaad Cabdifitaax Salaad Axmed oo laba dhalinyaro ahaa laba nin oo yar yaraha mid ka mid ah Cabdifitaax ma goor ayuu Muqdisho ka yimid aabihii xanuunsan ayuu halkaa ugu tagay kuna soo guursaday Ilaahayna u naxariista labada muwaadin ayaa ku dhintay halka muwaadin kalena xaalad adag uu ku jiro isbitaalka Subakiin oo magaalada Johannesburg u jirta 70 km ayuu hadda ku jiraa ay caafimaad iyo labada dhimatana Ilaahay sabir iyo iman Allah naga siiyo waxaa sidoo kale dhacdadan mid la mid ah ay ka dhacday bishii hore xaafad hoos timaada magaalada Pretoria oo Shashanguufa loo muwaadin sidaas oo kale loogu dilay isla dukaan hal dukaan ay ka wada shaqeynayeen waa taa marka dilkooda maxaa loo adeegsaday dhalinyaradan xalay la dilay dilkooda waxaa loo adeegsaday bustoolada ilaa 5 bustoolada ayay burcada wateen 9 nin ayayna ka koobnaayeen meesha sidac ka geystayna waa ay qaateen dukaanka lacagti taalay iyo kaarka ku hadalka taleefanada iyo wax la mid ahna way ka qaateen goobti maha markii ugu horeysay oo dil noocaan oo kala uu ka dhaco dalka Koonfur Afrika kuwaasi oo lagu waxyeelaynayo dhalinyarada iyo dadka Soomaalida ee ganacsiga ku leh dalkaasi ilaa iminkana ma jirto wax la taaban karo oo dowladda Koonfur Afrika ay ka qabatay cabashada inta badan ka soo yeerisa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka South Africa waxa dawada qaybaha ee barnaamijka xugurran ayaa daawanaysaane qodobka xigay ee barnaamijka ayaan eegaynaa ciidanka Amazon ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa Burundi ayaa X control balcad ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen 4 qof oo la sheegay in ay ahaayeen dad shaqeysta waxana ehelada dawladda federaalka iyo saraakiisha Amazon ay dhacdadaasi ka hadleen waxay ku tilmaameen inay tahay mid fool xun sidoo kale Amnesty International ayaa warka soo saartay oo codsatay in si degdeg ah loo baaro kiiska dilka iyo sida ay wax u dhaceen hadaba xildhibaan Daahir Aamin Jisow xildhibaanada dawladda federaalka ee aad ku firfircoon ayuu ku jiraa waxa uu ka waramaya bal waxa arintan ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dawladduba ay ka qaban doonto dilalka dadka shacabka ee ciidanka Amazon ay kala kulmaan wallahi hadda waxa iiga baxay waa waxa aan maanta baarlamaanka dhexdiisa ugu hadlay
waxaan aaminsanahay in dhalinyartaas si muxuu ahaa xaq darro ah lagu leeyahay in ay u baahan tahay in cadaaladda lasoo horkeeno dadkii laayay dadkaas. Aad baan xanuun aan lasoo koobi karin ay arrintaas noogu reebtay in dhalinyaro da'daas ah in meel lasii u keeno lagu laayo iyagoo weliba waddankooda joogo, waxba aan dembi agelin. Runtii aad iyo aad ay xanuun badan u leedahay. Waxaa jira ilaah baa naga yaqaan, baaritaanna waa la wadaa. Hadda waxaa socdo baaritaanaa socdo. In baaritaankaas xildhibaanada qeyb ay ka noqdaanna waan soo jeedinay si loo helo wax dhammaystiran oo muxuu ahaa dadkii dalkii iyo dowladdaba ay kuwada qanci karaan si ay u soo baxaan. Waa gartay marka baaritaankaasi xildhibaane muxuu yahay, maxaa hadda la baarayaa? Mar haddii ficilku sida loo sheego u jiro ciidanka amnisomna dilka ka dambeeyeen hawsha dhiman oo la baarayo maxay tahay? Wallaahi hadda muhiim waxaa ah dadkan waxa loo dilay qaabka ay iyaga ruuxeeda ay ugu dhaqmeen. Muxuu ahay waxa ay ugu shakiyeen oo ay ku dileen qofka shabaabka ah in la qabto laiskama dili karo. Qofka shabaabka haddii nolol lagu qabto waa in maxkamad ay xukuntaa oo la horgeeya. Marka qaabka dhaqankanaba ah dhaqan muxuu ahay nagu cusub in muwaadin soomaaliyeed la qabto kadibna meel inta la keena la dilo. Dhaqankan dhaqan nagu cusuba ma siday wax u jiraan, ma farnuqaa jiray, ma gacan saddexaadaa jirtay. Kiiska uu dhacay inuu kiis dhacay iskuma hayso, laakiin magacan saddexaadaa jirtay. Ma nimankan amara lagu siiyey iyaga ruuxooda in waxaas oo dhan la baaro Soomaa degan haye. Marka waxa aan raadinaynaa waxa weeye kiiskan waa dhacay, ma amisom uu ku ekaay, ma ka baxsanaay, muxuu ahay muwaadiniintan amisom wax sababaha ay u dileen, maxaa fududeeyey in waxaas oo dhan lasweydiiyo waay in waxaas oo dhan lasweydiiyo waa. Marka baaritaan aan bilaabanayo wax kasta xaqiiqadaana imaanaysa insha allah. Waxaan rajaynaynaa weliba inuu hal dhinac noqonin baaritaanka oo si wax baaritaan dheelitirin loo sameeyo in muxuu ahaa baarlamaanka federaalka ina guddi laga magacaabo insha allah oo arrintaas baara. Waa gartay marka maxaa idinla gudboon markii baaritaanka uu soo dhammaado oo arrintu caddaato? Tallaabada aad qaadi kartaan maxaa ka mid ah? Tallaabada la qaadayo waxa weeye in muxuu ahaa annagu waxaan leenahay garsoor aan leenahay, waxaan leenahay muxuu ahaa dowlad baan nahay in muxuu ahay dadkaas ay si xaq darre in lagu dilay la ogaado, in dadkaas dadkii dilay cadaaladda la ka horkeeno, in muxuu ahay dadkii dadka laga dilay muxuu ahay magoodii iyo xoolahoodii iyo dhiiggooda loo mago, dadkii dadka dilayna muxuu ahay ayda dhimiyaan, muxuu ahay kiiskii ay galeen ay dadkaas MSTga ku laayeen. Inta ugu muhiimsan waa taa wilishii naga dhintay ma soo noqonayiin. Waana aaminsanahay inaan la faalna ku afuufi karin. Haddii maanta la yiraahdo cadaalad darrey ku dhacdeen, hadii la yiraahdo xataa nafku ma afuufi karno wiilishii dhalinyarada ah ee maalintaas meesha lagu dilay. Kaas waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana bulshada Soomaaliyeed ku codsaday in dowladda looga dambeeyo kiiskaasi la xiriira dhacdadii foosha xumeed ee ciidanka Amisom ay ka geysteen X Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaanu eegi doonaa maalintii shalay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isku casilay madaxweyne maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheikh Aden oo isagu sheegay in uu cadaadis badan uu kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ku dhalisay in uu qaato go'aanka isku casilay. Waxa uu sheegay in xildhibaanada maamul Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya u dadgureysay magaalada Muqdisho, halkaasina ay ka cadday faragelinta dowladda ay ku hayso Koonfur Galbeed. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadlay. Haddaba ugaas Maxamed Wali Sheikh Axmed Nuur waxa uu ka waramayaa bal sacsilaada Sharif Xasan iyo waxa markaasi isbeddela oo iman kara kasta oo siyaasadda ku noqda dhulwaa ama hogaamiye kooxeed ku noqda ku baxalooba siyaasadda inuun maalin maalmaha ka mid a oo si qaab daran u isticmaala ku baxalooba marka la yidhaahdo waa af Soomaali iska dhammaystiran weeye. Siyaasadda ku baxalooba inuun maalin malagiisii imanayo malagiisii siyaasadeed qof kasta wuu dhimanayaa oo kaas malagumowdkii ugama jeedo, laakiin kiisii siyaasadeed inuu maalin un asagu isbirayn doono gacantiisa isku biraynayo
dibka oo umada u geysanayo dibka oo diinta u geysanayo dibka oo dalka u geysanayo isdaba marka iyo waxa uu sameynayo daraha uu bulsho ku wada ridayo meelaha uu gacan toogaalinayo naftiisa iyo shakhsiyaad asaga raacsan sida uu wax ugu raadinayo arrimahaasi maalin maalmaha ka mid ah inay soo koobayso rajadiisa fariin ah ayay diraysaa waxayna maaragtay u tahay fariin culus iyo aayaad saaxiibadii ka dambeeyey oo qaarna xagga bariga ay ka jiraan qaarna xagga koonfurta xagga waqooyiga ay ka jiraan qaarna xagga koonfurta ay ka jiraan ayay waxay u tahay risaalo aada u weyn oo aan rajayn doono maskaxdooda inay ku reegi doonto wax weyn oo macno badan samayn doono waxaa kale oy u tahay muxuu ahaa farxad muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed oo iftiin u soo muuqanayo rajadoodii marba haddii dadkii noocaas ahaa maanta ay siyaasadda iska casilayaan oo cadaadis ummadda soomaaliyeed dhexdeeda ka yimid iyo madaxdeedii ka yimid oo ay loo arkay inayna socon karin siyaasadda soomaaliya dadka noocaasi intay hor ordayaan runtii waa iftiin iyo rajo soo muuqanaya oo dowladnimadii soomaaliya iyo rajadii soomaaliya iyo midnimadii soomaaliya iyo qarannimadii soomaaliya rajo ka soo muuqanaysa waa iftiin soo baxaya weeye oo lagu arkaya raadkii dowladda iyo dowladdu meeshay qaadi lahayd sahan dowladeed baa muuqanaya dowladda loo sahamiyey ayaa muuqanaysa sida yaniga ila tahay waxaa kale oo ay mugdi gelinaysaa sida aan horey u sheegayba dadka damaca noocaas oo kalaa lahaa oo asaga qayrkiisa ahaa oo sida kharriban iyo dowladaha shisheeye waadeegooda iyo qaabdarida iyo iska daba wareega iyo hadda mar meel ku dhegayo calal soo jiidashada iyo god wax kala soo baxa iyo meel daran wax ku ciriirinta yaqiinay oo aan danaha ummadda soomaaliyeed ee wanaagsan aan fiirin jirin sida xun ayagu u baaran jiray waxa ay raadinayaan dadkaasna waxa weeye rajadoodii god bay ku riday iftiinkoodii bay demisay mugdi bay gelisay iftiinkii bay ka qaaday ummadda soomaaliyeed bay usoo wareejisay kuwaana waxaan leeyahay iyagana halkaasay dhigtay gebagabo waxaan isleeyahay rajada soomaaliya insha allah way fiican tahay waxaan rajaynayaa si fudud inuu u raaci doono haddii aan la yidhaahdo waqtiga uuba ku yimid ninka la yidhaahdo cabdiweli sidoo kale saaxiibkiisa kale oo dhinaca kale jooga ayaan rajaynayaa axmed maxamed islaam axmed madoobe inuu kuwaana qaato wuxuu u bilo ahaa asaga u dhiman 9 bilood miya mise 10 bilood baa u dhiman inuu iska fududeeyo iska wareejiyo intaan muxuu ahaa qaabdaridaas iyo ciriiriga noocaasi iyo ninkii odayga ahaa meeshaasaa la dhigay iyo barnaamijkaasaa maaragtay yuu isku casilay aysan tegin si xurma leh inuu isaga wareejiyo asagana waan ugu baaqi lahaa oo meesha shariif maray uu asaguna uu maro si degan oo qabow oo heshiis iyo wadahadal iyo ballamo ugu galay inuu dowladdiisa uu la gelayo inuu axmed isaga wareejiyo ilan shacabka u haystana rabitaan uma hayaan dowladdiina heshiis lama uu ahaa waxa uu marka meesha kusii joogi karo waxaan garan karna maaha. Kaas waxa uu ahaa ugaas maxamed weli sheekh axmed nuur oo ka tirsan dhaqanka soomaaliyeed waxa uu ka warramayey iscasilaadii shalay uu ku dhaqaaqay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan taasi oo ah tanaasul uu u sameeyey shacabka soomaaliyeed siduu asaga hore u sheegay. Dhinaca kaleto waxaanu eegi doonaa aqoonyahan muuse cali jaamac oo isna ka mid a aqoonyahanka soomaaliyeed bal sida uu arko iscasilaadii madaxweynihii maamulka koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan uu shalay ku sameeyey magaalada baydhabo iyo weliba khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada weli ka dhex caloosan isagoo arrintaasi ka warramayana aqoonyahan muuse cali jaamac oo hadaladiis ka mid ahaa. Inaga waxaynu ognahay nimankani niman isku kalsoon, iyagu isku kalsoon maaha, niman dadkooda ku kalsoonna maaha, waa niman gacmo ajnabi ay gadaal ka riixi jireen, gaar ahaan Ethiopiada hadda isbedeshay dartii waxay ahayd Ethiopia waxay yani ay ka shaqayn jirtay in Soomaaliya marna ay lacagaheeda ku istaagin oo ay carqalataysto yani carqalad ku noqoto yani geeddi socodka qaranimada Soomaaliyeed. Ninka la yiraahdo Gabre, General Gabre, waa ninkii gacanta siin jiray, taageeri jiray si uu kusoo baxo Sharif Xasan, dadkan u laftuubi jiray qaab
military baa lagu soo saari jiray. Si waa isbedeleen dadkii Ethiopia waa isbedeshay, jawi cusub oo nabadeed baa ka dhashay. Maxaa la dhaa geeska Afrika Ethiopia influence-keedii way joojisay, waxay noqotay marka dadkii baa isku soo haray in mataqaanaa codkii dad kale in la helo. Dadkii way diidan yihiin, waa laftoogu jiray, waa la xoogi jiray, laakiin maanta xorriya haystaan inay doortaan ciddii ay doonayaan. Shariifka maantay ma haysto dad yacni u codeeya si uu meesha ugu soo baxo. Marka intii uu guddiga maxaa la yidhahdaa doorashada ku qoray oo garabkiisa ahaa wuxuu yidhi iscasila, isagana waa iscasilay. Marka waxaa la rabaa in fawdo laga sameeyo oo waxba aanay qabsoobin. Laakiin dadkii ku haray guddiga doorashada waxaa ka go-an in doorashada waqtigeedii dhacdo, dadkii ka baxayna boosaskoodii la buxsho. Waxaa aada u badan hadalhaynta ku aadan iscasilaada madaxweynihii maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan oo isagu loolan adag kula jira dowladda federaalka ee ku aadan habka doorashada ee maamul koonfur galbeed, waxa uuna ka talaasuray sidoo kaleeto inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamul koonfur galbeed ee Soomaaliya, taasi oo aada iminka looga hadalhayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Guud ahaan daawadan intaas waxaa nooga dhan barnaamijka xog waran oo sida tooska uga daawanaysa Sembejki YouTube ka caasimada Jannal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha Allah.